my God, things are not the way they used to be. Boy, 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 as far as my eyes can see, seems the old she's waiting, anticipating. Could it be that it's all in vain? Could it be it was written down this way? Where most people just don't care anymore. Stock markets and money is the order of the day. Kunkure, Santa, Tagmare. Kunkure, Santa, Tagmare. Waka, waka. Wat salami karta, orodo salaan. Marka airborka tagnay, waxaan ka duulnay airborka 11:00 habeenimo. Ama qiyaastii 11:17 markay saacadu ahayd. Balse waxaa laygu sheekay oo laygu yiri cunto la iskuma siinayo diyaaradda gudaheeda. Laakiin cunto waana la siiyey, balse bariisku aad iyo aad ayuu u yaraa marka loo eego cuntada kale. Markaan Mareykanka soo gaarnay, waxaan la kulmay Thawne, qofka ka socda qaramada midoobay. Wuxuu igu sheekeeyey in aniga iyo saaxiibkay Thawne isku meel wada joogayno. Aad ayaan u farxay markaan sarkaalka qaramada midoobay iyo tarjumaankii uu ii sheegeen inaan saaxiibkay Thawne isku meel wada joogayno. Tareenkaagu sidee buu ahaa markii aad timid ee aad aragtay dad tiro badan iyo dad weliba badan oo kaa hor yimid si ay adiga kuu soo dhoweeyaan? Dadka inagu soo dhoweeyey airportka runtii way tiro badnaayeen. Waxaan dhaho maba garanayaba, sababta waxaan dareemayay farxad aad u badan oo waxaan imid Maraykan, kaasoo ahaa yoolkii ugu weyn inaan mar un Maraykanka tago, taasoo runtii aad iyo aad ii farxad gelisay. Wishkan ayaan qaadanaynaa. Xamse, haye? Ka waran, sidee u aragtaa Maraykanka? Ma ka heshay oo ma la qabsatay weli? Baabuurta waddankan meeshii la doono lama dhigan karo. Meeshaad dhiganayso waa inaad lacag bixisaa. Ay ahayd diyaarad iyadoo degta oo fadhiisa ma ogeyo iyadoo socoto ama lagu jiro gudaheeda weligeed maan arkin. Saa darteed haddana kolkan haddana diyaaraddii u horreysay aan soo raacay tii labaad, tii saddexaad, tii saddexaad ayaa iigu yaabadneed oo iigu naxdin cabsi badneed. Tii iigu darrad oo iigu yaabadneed oo iigu naxdin badneed waxay ahayd diyaaraddii saddexaad ee keenta siyaaro. Waa waxaan aada ugu naxday oo aad aan ugu sii calool xumaaday waxa waaye wax aan aqaano oo ku jira maalayaan wax Soomaali aan keligeyba saa saarno. Kasuka waaya meeshaas dulalka ku aadi. Deriga adigan kaaga midka dhinacaaga xiga waya. Waa garabkiina saas sida gabadha ay u qabto kale usoomista. Sidaa darteed ayaan u naxay oon u calool xumaaday. Tii saddexaad siyaara way ikeentay. Siyaara markay ay keentayna alxamdulilah shukr indhahan kala qaaday oo wiil Soomaaliyeed baa gacanta igu dhigay. Haddana alxamdulilah shukr ma aanan nixin, waa aad iyo aad baan ugu farxay.
that his bag? Yeah. aad bay dhaxan u ahayd Malaysia kulayl bay ahayd markaan soo gaarnay Chicago ila ma ahayn qabow sidaas u badan inuu jiro inkastoo dadku ay yiraahdeen qabow bay ahayd waxaan joognay airport-ka gudihiisa qolka dadka lagu sugo laakiin markaan dibadda soo baxnay aad ayay qabow u ahayd hal daqiiqo ayaan joogi kari waayay banaanka aad ayaan u dhaxmooday ดำแก่ครับเยอะเสร็จแล้วจะบ้านนัดในลีของฮอลจะอ่ะสุ่มแฮกได้จะสุ่มแฮกด้านไทยอีกแล้วอ๋อยิงสังผมยิงสังในสักกี่ของมาสุ่มนั่งสุ่มมาลีสุ่มมาสุ่มนั่งอะไรมาน่ะมาลีสุ่มซอมบ้านเด็กของในลายสอบบ้านสอบซอม adiga ayaa ugu horeynaya ogow habaqin ee gudaha sii gal kuraasta waad ku fariisan kartaan fariiso xamse labadan sariir adiga ayaa iska leh hooyo adigana kursigaa dheer ayaa sariir kuu ah sawir ayay kaa qaadayaan marka lagu tusayo sida loo isticmaalo jikada iyo qaboojiyaha sidaan dareemayo Maryan aad bay u faraxday markayna aragtay safar dheer ayay soo martay siday ii sheegtay qof keliya oo ay la sheekaysato ma saarnayn diyaaradda markay aragtay inaan af Soomaali kula hadlayo aad bay u faraxday way nafistay caruurtana sidoo kale aad ayay Maryan u xiiseynaysay inay hooyadeed oo xerada ku hadhay la hadasho waxaa nasiib u yeeshay inaan maqlo iyadoo hooyadeed markii ugu horreysay la hadlaysa waxay ka warwarsanayd caafimaadka hooyadeed inay walaashid biyo ka heshay matoorka biyaha in riyaha la foofiyey markaa waxaa fiican inaan arko iyadoo ay u suurta gashay inay ehelkeedii la hadasho oo ay u sheegto inay fiican tahay oo ay nabad timid dadka wanaagsan ay gacanta ugu jirto meeshani waa kulayl waad ka fakarteen oo waxaad ka dhigteen meel kuleel oo fiican.
بوغاكتان رياض أخسان كرتا فرصة هذا نحلقها السورو حالي وحان سوق عدنين ننكا يميد ودنكا برما مالها وحو ديارة دكاليجي سو سارنا أفر إلا باتن ساعدود وحايس هيلين ساحيبكي أو غالي أه تاسو رنتي هي سجلي سي إساقا بان لو داني ما وأرين لو قاعدة واقه آخر كي وأذيك جاري ماشة محاه هذا قبل وحن كان يجورجيسي سوو عشيو اللي نأفر إلا بعدين ساعدات كبعدي وحد ربتا إناد عنتو عنتو آد جرانيسيد إناد إسكال بحسيد أو آدم وحبك فكرين هسي عشيو واد جران كرتا إنو آد ودالين هاي فرصاد يركدي بمركو وحعوني وحن قد قلناها نون انت حق أمني قريقا وحقاق وحن كباللابي ناجي كذا آد أياي مهيم أطهاي إنها نون انت أمني قريقا لددجيو هبينك أقوه الرئيسة وآيو أنه لما جوقنو مركها نون انت قريقا لغو قد جيرو وإنان قلنا قول كستا أو قريقا كمدة قد مرنا قلب كستا سيدو أشاقيو قرقيرها كورنتادا إيا فورنادا alaabo ay dhici karto in aanay weligood isticmaalin sida makiinada maacuunta dhaqda tadharka dhaqda iyo in aan hubino inay fahmayaan qalabka iyo sida uu u isticmaali lahaayeen bari subaxdii markay damcaan inay cunno kariyaan ama ay qubaystaan si ay nolol caadi ah ugu noolaadaan way heli karaan maalintii noogu horeysay halkan waxa iga yaabiyay saraha iyo airportada waaweyn wali waan yaabanahay dadka ka yimaada wadamada kale waxay u maleeyaan markay Ameerika yimaadaan inay lacagtu jeedka iska taaltaal taasi run maaha Mareykanku waa dal wanaagsan oo qoomiyado badan ayaa ku wada nool oo si aad ah uga wada shaqaysta. Waxaan toosaa shanta aroornimo. Salaadan tukada, kadibna baabuurkayga ayaan u kaxaystaa airportka. Ani waxaan ka shaqeeyaa airportka. Waxaan wadaa baabuurta korontada ku shaqeysa. Waxaan dadkaaga soo qaadnaa diyaaradda kuraasta curyaaminta. Kadibna waxaan geynaa baabuurta korontada ku shaqeysa oo aan ku geynaa ridda galoobba xabba. Sida ay tahay shaqadayadu. waxaan Iraq ka soo baxnay 2008-dii noloshaan halka ku haysanay iyo kasoo tagisteedu ma dib yarayn halka waa laygu afduubay dambigay wuxuu ahaa af Ingiriis ayad ku hadashaa taasi dib bay ahayd bariga si xun bay ila dhaqmeen ma rabo inaan ka hadlo aad bay u xanuun badnayd waxaan la shaqeyn jiray dad Ameerikaan ah ciidamada Mareykanka waxaan Iraq ka ahaa wada wiish ciidanku aad ayuu ii caawiyey waxay ugu dhaheen mazin
haddii ay mar kale ku qabtaan waad dhiman doontaa. Ma dhici karto. Waa Ilaahay mahadi. Si aad ah ayay ii caawiyeen. Waxaan go'aansannay inaan Ameerika tagno. Waa inaan ka baxnaa Ciraaq. Waa inaan u guurnaa halkaa Ameerika. Waa sidaa nolol cusub ayaan samaysan doonaa. Weligay ma oran halkan wax walba way dhan yihiin. Wax walba way dhib yar yihiin. Maya, noloshu ma dhib yara, laakiin waxaad ugu yaraan dareemaysaa ammaan. Shaqo ayaad aadi kartaa, ood ka soo noqon kartaa adoo nabad ah. Waa khayr badan. Qofna damaanada ma qaadi karo Ciraaq gudaheeda. Qaxootiga Maraykanka yimaada intooda ugu badan waxay shaqada ugu horeysa helaan markay Maraykanka joogaan 3 ilaa 6 bilood. Waxaa dhici karta qaarkood inayba shaqo ku helaan muddo intaa ka yar. Waxaan ku gubaabaynaa qaxootiga yimaada Maraykanka inay aqbalaan shaqada ugu horeysa ee la siiyo. Inta badan qaxootiga yimaada Maraykanka heer kasta waxbarashadoodu gaarsiisan tahay ama khibraddoodu dhan tahay, shaqadooda ugu horeysa ay Maraykanka ka helaan waa runtii shaqo bilow ah oo ku salaysan warshadaha fudud, cuntada ama samaynta cuntada ama adeegyada hoteelada oo kale. Guud ahaan waxaa la oran karaa hay-addaada dib u dejinta ayaa kaa caawin doonta raadsiga shaqada kugu horeysa aad Maraykanka bilowdo. Runtii markaa waan wareersanaa. Waxaa telefoon la ii soo diray 8:00 habeennimo. Riita madaxdaydii Ilaahay hadaaye waxay i weydiisay inaan shaqo rabo. Waxaan ku iri, haa, dabcan, waayo aniga iyo ninkayga shaqo ma hayno. Waxay igu tiri, baabuur ayaa 6:00 aroornimo ku qaadi doona oo ku geyn doona warshadda. Waxay igu tiri, shaqadu waa mid aan dhib badnayn. Waxaan weydiiyey shaqo igu habboon miyaa. Waxay igu tiri, haa, waxay ii sheegtay inaan diyaarsado waraaqaha shaqada iyo social security-ga, maadaama aan shaqo horey ka bilaabi doono. Waxaan aamini waayey inaan shaqayn doono si aan u daryeelo ninkayga iyo caruurteyda. Baabuurku wuxuu ii yimid 12:00 subaxnimo, waxayna i geeyeen warshadda iyadoo waraaqahayga ay diyaar yihiin. Isla maalinta ayaan shaqada bilaabay. Lama filaan ayay igu noqotay. Waxaan u soo shaqo tagay warshadda, aadna waan u farxay. Markaan warshadda gaarno, waxaan tagnaa maqaayadda cuntada. Markaasaan kaarka magacayga ku qoran yahay mishiinka gelinaa. Maalinta waxaan ku bilownaa isxaadirin. Kaabaha wuxuu nagu qoraa mishiin aan ku shaqayn doono. Marmar mishiin 7 ayaan ku qoranahay, laakiin mishiin kasta waan ku shaqayn karaa 7, 9, 9 dhib ma laha. Marmar waxaan u wareegaa mishiin kale markaa bacdu ay soo baxdo. Dharyaha bacda ka samaysan ee dhirta lagu abuuro waxaan u dirnaa dukaanka Home Depot. Shaqadayadu markaan dhammayno, horta wejigaan iska dhaqnaa, kadibna waxaan aadnaa maqaayadda. Shaqada waxaan kaga baxnaa kaararka, waxaan ka tagnaa waaba intaa. Halkan, haa, ujeedda ayaad leedahay. Micnaha ayaad ku fadhidaa mustaqbalka caruurtaada. Waxbarashada dugsiga sare way fiican tahay. Markay Ameerika joogeen 906 maalmood ayay ka qalin jabiyeen dugsiga sare. Wiilkaygu wuxuu dhammaystay dugsiga dhexe oo wuxuu u gudbay dugsiga sare. Gabadhaydu waxay ka baxday dugsiga sare oo iminka waxay gashay jaamacad. Laakiin maxaan u shaqaynaynaa? Waayo yool baad leedahay. Yoolkaasi muxuu yahay? Waa qoyska, ijaarka,
iyo biilka korontada iyo biyaha. Baabuur baan leenahay. Ilaahay mahadii baabuur baan leenahay. Meel 20 daqiiqo guriga u jirta ayaan u shaqo tagaa. Anigu nabad ah ayaan soo noqdaa. Mushaarkan qaatana biilku ku filan yahay. Ilaahay ayaan ku mahadinayaa. Waxaan haysano. Kulankani waa hordhaca hanuuninta. Si aan ku barno barnaamijka iyaga iyo xafiiska. Macaamiisha iyadu markay yimaadaan waxaa sugaya xaashiyo fara badan oo u baahan in la buuxiyo. Dokumentiyo badan waxaan ku dhammaynaa xafiiska iyaga si aan barnaamijkayga ugu barno. Waxa kale aan u haynaa araajidii loo qorayay social security-ga iyo xafiiska maxalliga ee intifaaca. Markay ballamaha u aadaan waxay buuxiyaan waraaqo kale oo badan, taasoo qaadan karta muddo dheer. Subax wanaagsan. Waa inaan tagnaa oon arji u qornaa lambarka social security-ga. We need to apply for security number so he can apply for jobs. We can apply for the public benefits he will receive. He asks how long it's gonna be take. Social security number. He will receive it between 10 days. 10 to 14 days. Dunia ke pan ni na na show yang ke pan ni som pan som ni ki ka la ma the ni chi. Tu le na sa tu se out he jao de ma. He asked me that can I get immediately after I get the social security card the job? Yes. We have a employment specialist in our office. And she will meet with him after we get done with social security number. Marka qaxooti waxa fiisku yimaadaan waxaan ka qaadnaa wareysi soo gelitaan ah waana waraaqada buuxin fara badan soo dhawaada kulanti wacan ma nasateen ma fiicantihiin maanta horta waxaynu ka bilaabaynaa foomamka ogolaashaha taasi waxay noo suurtagelinaysaa in adeega qoyska ee Lutheran-ka idinku adeegno ma ogtahay qaxootigu inay saxiixaan warqado badan oo afti ogolaasho ah iyo arjiyo macluumaad badan ayaa la hor dhigaa. Waa muhiim in la fahmo
tani inay tahay hordhac macluumaadkan dib ayay u arki doonaan waana og yihiin in culays weyn tahay ma fahmi doonaan wax kasta marka ugu horeysa Hi, this is Jessica, employment specialist. Nice to meet you. Waxaan u maleynayaa arrimaha ugu muhiimsan ee dadka America imaanaya u baahan yihiin inay ogaadaan inay tahay inaanay dhib yareen. Waa inaad ogsoonaataa inaad u baahan tahay sidaad ula qabsan lahayd nidaamkan adag. Marka waa inaad dulqaad lahaataa oo aad fahamtaa inay caqabado ku hor yaalaan. Hal habeen xal laguma helo. Waxa dhici karta inaadan shaqo helin lix bilood ee ugu horreysa, mise baabuur yeelan sanadka ugu horreeya. Waa inaad fahamtaa inay caqabado jiri karaan. Xaashiyo fara badan ayaad saxiixday markaad timid xafiiskan. Runtii maadan fahmin waxaad saxiixday. Maxaad arrintan u malaynaysaa? Ma warwarsanayn, sababtoo ah meel walba ayay i geynayeen oo way caawiyeen. Innaba haba yaraatee wax walwal ah ima hayn intii aan meesha joogay. Waxaan filayaa intaas ayay inoogaga eg tahay aad iyo aad u mahadsantihiin imaatinkiina. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in Maraykanku ka fursad badan yahay waddan kasta xagga kobaca dhaqaalaha. Lacag dheeraad ah ayaan shaqaysan karaa. Lacagta saacaddii la bixiyaa aad ayay uga sarraysaa tan Malaysia. Intaa waxaa ii raaca anigoo qabin cabsidii aan Malaysia ku qabay. Malaysia, markaad joogtid, kuma dhiiran kartid inaad dibadda u baxdid adiguna wadan baasaboor ama teesaro. Halkan, meel kasta waad mari kartaa adigoon warwarayn. Nolosha halkani waxay u eg tahay inay dhib yar tahay. Haddaan shaqo helo oo afkana aan barto. Dadka iyaga qaar, gaar ahaan waayeelku, waxay rabaan inay bartaan af Ingiriisiga. Af Ingiriisigu halkan muhiim ayuu ka yahay. Uma baahnid inaad warwartid haddaanad af Ingiriisiga aqoonin. Hase yeeshee, waxa wanaagsan in af Ingiriisiga la barto. Waayo, waxaad la sheekaysan kartaa dadka af Ingiriisiga ku hadla. Waxaad u safri kartaa meeshaad rabtid, waayo waddankan waxaa lagaga hadlaa af Ingiriisiga. Qaxootiga aan ku jirnay noloshu aad ayay u hoosaysay. Markaan ka fikiray nolosha Maraykanka siday ahaan doonto, waan ka niyad kacay. Maraykanku waa dal qani ah oo leh dad wax bartay. Runtii aad ayaan uga dambaynaa xagga teknolojiyada, waana baqayay, waayo wax xirfada ma lihi. Waxaan halkan ku noolaa sanad oo waan la soo qabsanayaa nidaamkan. Waxaan qaban karnaa shaqooyinka ay dadka halkan jooga qabtaan. Shaqooyinkii sare ee waddanka ay ku qaban jirnay kuma qaban karno halkan. Waa inaan qabannaa shaqo bilow ah. Takoor kama jiro halkan, taas oo noo sahashay inaan noolaanno. Nolol aad u adag ayaan ku nooleen waddankeena. Qof kasta wuxuu u soo baxay Ameerika. Maadaama cid waliba ay soo baxday, waxaan isniri nolosha Maraykanka ayaa fiican. Annaga kaliya ma ahee caruurtayada way u fiican tahay. Ilaa hadda wax walba way fiican yihiin. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose ee Indian Creek. Macallimadaydu waa Miss Warshill. Waxaan dhigtaa fasalka labaad. Marmar waxaan cunaa hamburger, liin iyo bataati la dubay oo aan aad u jeclahay.
subaxii waxaan aadaa dugsiga hal saac oo subaxnimo marka waxaan ka soo noqdaa 8 saacadood oo galabnimo gabadhaydu waxay tagtaa iskuulka af ingiriis fiican bay hadda ku hadashaa markaan weydiiyo inay guriga ka quraacato waxay ii sheegtaa inay ka jeceshahay iskuulka maqaayadiisa inay wax ka cunto nolosha aan filanayay hadda imaatan karaa hadaan imaaday ee Afrika iyo inta hadda inta ay ishi ila qabanaysa inkastoo hadda wili aan kala baranin xag aragtida waayo xaggaas way dhibaneed aad iyo aad bay u dhibaneed xagga cabsida xagga waxbarasho la'aanta aad bay u dhibaneed marka halkan hadda in waxbarasho ay leedahay iskuma duumaba hadda inkastoo wili aan kala baranin hadda waxaan leenahay mid ku jira fasalka 8aad fasalka 4aad iyo ka 8aad qaxootiga caruurta wata waxaan caruurtooda ku darnaa iskoolka waxaan hubinaa inay talaalada oo dhan u dhan yihiin waxaan hubinaa in gaadiidka iskoolka ku tagi lahaayeen diyaar u yahay waxaan kafaala qaadnaa hanaanka iskoolka qoristooda ujeedada ugu horeysa waa sidii ardaydu sida ugu dhaqsaha badan ugu geli lahaayeen galaaska annagoo sugayna dokumentiyadii oo dhan ay caruurtu wadan karaan waxbarashadooda waxaan aaminsanahay maalin kasta daqiiqad kasta inay muhiim tahay diyaar labo ereygee ayaa tilmaamaya sawirka a ba ama ca hadda waxaan isticmaalaa imtixaano miisaaman oo lagu meelaynayo ardayda taasoo tilmaan naga siinaysa ardaygu heerku taagan yahay afar heer ayaa jira heerka koowaad labaad saddexaad kadibna waa la gudbiyaa marba heerka af ingiriisigoodu gaarsiisan yahay ayay macallimiintu ula shaqeeyaan hadda qof kasta wuxuu fikrad ka haystaa heerka ardaygu taagan yahay hadhowna sanadka gudihiisa waxaa laga qaadi doonaa imtixaankii hore mid la mid ah taasoo tilmaan naga siinaysa horumarkay gaareen markaan halkan imid af ingiriisi kuma aanan hadlaynin barashada way igu adkayd kadib iskuul ayaan bilaabay waxay igu dareen iskuulka international center fasalkay qaxootiga af ingiriisigu dheeraadka ihi ku qaataan waxaan bilaabay inaan ayaga fahmo oo aan la hadlo marka af ingiriisi kula hadlaysid qof qaxooti ihi wuu ka duwan yahay markaad la hadlaysid qof dhalad ah sidaa daraaddeed hadda aad aragtid waan fiicanahay fasalka 12aad ayaan ahay oo sanadka dambe waan qalin jebin doonaa oo waxaan aadi doonaa jaamacad waxaan filayaa inaan arji u qoran doono iskuulka farmashiyaha lagu barto kaasoo qaadan doona 6 sannadood iskuulka sare ka bacdi waxaanay iigaga ekaan doontaa halkaa ku noolaashaha halkani waxay ku wanaagsan tahay waa waxbarashada waxbarashada aad iyo aad ayay u fiican tahay haddaad rabtid inaad farmashiiste noqotid waxaad Maraykanka ku helaysaa fursado badan oo waxbarasho ah dhibaatada jirto waa dhaqanka maadaama aad ka timid kan mid ka duwan dadka qaar ma fahmayaan faraqa u dhexeeya dhaqanka iyo luuqadaha nabad miyaa sidee tihiin maanta waraaqihii caafimaad kama sidaan waa hagaag mahadsanid
markay qaxootigu yimaadaan waddankan waxaan sameynaa baaritaan caafimaad waan talaalnaa waxaan cabirnaa dhererkooda iyo culayskooda waxaan cabirnaa waxyaalaha muhiimka ah kadib waxaan baarnaa tin iyo cirib taasoo ay ka mid yihiin su'aalo badan oo ku saabsan qaybaha jirkooda kala duwan dhiigkaagu wuu fiican yahay ka sare waa 126 kan hoosena waa 86 baaritaanka caafimaadka wuxuu noo sahlayaa inaan hubinno qofka qaxootigahi inuu caafimaad qabo inaanay jirin arrimo u baahan in la dabagalo marka qaxootigahi inuu aado baaritaan caafimaad waxaa laga qaadaa dhiig kadibna tallaalo badan oo loo baahan yahay in la siiyo tallaalada aad ayay muhiim u yihiin waayo qofka qaxootigahi waa wax looga baahan yahay si markuu sanad joogo uu qaato green card-ka marka waxaan hubinnaa inay qaxootiga dhammaystaan tallaaladoodu si aanu qarash dheeraad ahi ugu bixin marka la gaaro green card-ka qaadashadiisa iska waran ayayo iska waran maxaa samaynaysaa ma fiican tahay halkan soo fariiso halkan maya halkan isku kala bixi waxaan halkan keenay waalidkayga hooyaday waa naafo oo si fiican uma socon karto waanay dhaga culus tahay hase yeeshee waxay haysataa qof daryeela oo waxay ka cabiraan sukorta iyo dhiig kaca waxa kale oo ay ka caawiyaan ballamaha dhakhtarka aniga waxaan kaa cabirayaa dhiigkar dhiigkarkan kaa cabirayaa aabbahi wuu diiday qof daryeela wuxuu yidhi anigu waan fiicanahay uma baahna qofa daryeela marka waan ka noqday dalabka xaaskaagu waxay haysataa qof caawiya adigu miyaadan u baahneen qof ku caawiya oo waayo aniga socodkayga waan ku kalsoonahay laakiin xaaskaygu sidaa ma yeeli karto iyadu si fiican waxuma maqasho si fiicanna uma hadli karto sidaad awgeed ayaanan u helin qof ii daryeela sidaan maraykan u imid waxaan ka shaqaynayay dukaanka goodwill oo aan u shaqaynayay muddo ku siman 2 sannadood adiga maxaad kalood qadada u qaadanaysaa waxaan qaadanayaa keliya xabad liin macaan ah keliga ayaa ka shaqeeyay qoyska iyaga mushaarka aan ka helo dukaanka goodwill ijaarku ku filan yahay lacagtu way dhammaataa marka biilasha la bixiyo ka bacdi inaan wax meel dhigannana way adag tahay marmar $100 marmarna waxba meel ma dhiganno sidaa ayay ku socotaa sideed ku heshay shaqadan dukaanka goodwill sideed ku heshay maamulaha kayskayga ayaa iga caawiyey si aan u helo shaqadan waddankaygii neebaal markaan joogay waxaan maqli jiray maraykanka waa meel fursado badan leh oo fursadaha shaqada ku badan una fiican nolosha ciyaalka iskoolleyda iyo waayeelka sidaasaan anigu maqli jiray laakiin markii iigu horreysay maraykanka waan ku cudlooday waayo waxaan u darsaday bulsho nololeedkaygii noloshaan ku haysanay neebaal way ka duwanayd tanaan ku haysanno maraykanka laakiin markaan dhowr bilood halkan ku noolayn waan la qabsaday habdhaqanka maraykanka hadda dareenkaygu wuu fiican yahay maryan nasiib ayay u lahayd inay hesho deris qaxooti ah
oo dhawaan soo galay. Isla markii la kulantay, Taris mar dhow ka yimid xariyaha markiiba way isla qabsadeen. Oo waxay isweydiiyeen guryaha, sida ay yihiin guryaha, iyo walxa noocee ah ayay heleen. Maxay kala kulmeen markii ugu horreysay ay airport-ka yimaadeen? Hortaada meeshaan la wareereey oo la dhume. Hadda alxamdulillaah waa la digay be. Dirsaan ah rabaa ee hebel ii keen ii waxas. Waxa baas murjini meeshaan. Muruk waxas ma wiyaalo. Halkan waxaan ku cusubnay hadda kulli maan kala baray. Dib bal aan hortaada saddex bilood aan deganay bishaana saddex ay tahay. Waxaan aad wariyaalahan aad sheegays hortaada soo baray be. Biya cad muwiid ma wax kale cunayeen maray. أنا أفر إذا قصدت هاد الديارة صورة عادي أنا كأفر الديارة أنا صورة عني وحبا وما أركين بأفر الديارة أنا صورة عين مرب إلى هاي جي صورة في كاكو ما يقبط غير صورة في أني ما سدح الديارة تي سدح هذا أنا غنوق البنية أنا قلت يا أفرات الحمد لله وحن شيء قد بواي أي مرة كان تجي ما قا وجوتها ما قا معلومات أو هاد بابا قرنا يا هاد مالي هبي مو إسلاك هاي الحوار يفتو ما قد جوتها ما قصد حبيبني أفر بيني ما قرنا يا هاد حين شو أفر هبي أي أفر تا هبي نحاد أركت فرتاس والله اللي بدي هبينه هرب عن السحاب. هاي محاوسة هواي. لا بدي هبينه دم بالله وان سحاب. هاي محاوسة هواي إذا لبدي بيرهرة. لبدي هرة هدي وح أنقرنا يبغوا مو عن الحمد. هاي. يوح مري أنا إله وان وياي. هاي. لبدي هبينه دم بالله وح مري إله وانك. أوكي. وعي. ما مسلم مسلم ما وياي يبي. حد حد أنا ما أنت أدب أنا فرح سنة. أدي أت. أنا وكل فرح سنة هاي. مركب مسلم مسلم ما وياي. arkay meeshan dadka jooga dadka kala taa degan yihiin wax dhib ay ka waan ma jirtay anaka 4 saac 3 saac 6 saac 7 saac ay ka wax ma wax ay ku dhimaan ma jirtay afkooda aqaan ma aheyn ay kala wax ku dhimaan ma jid wax ay ka fiican ilaaha muumin dad fiican wadad meeshan degan farqi weyn ayaa u dhaxeeya halkan ee Iraq wadamada carabta qofka dumarka ah waxba ay karisa nadiifisa caruurta ay daryeesha halkan la mid ma aha waan shaqeeyaa oo waxaan guriga ku soo noqdaa anigoo aad u daalan laakiin markaan guriga joogo waxaan ahay qof aamus badan waxaan dareemaa farqiga u dhaxeeya ama guriga joogo waxaan ahay qof kale isbeddel weyn ee noloshayda ku yimid waa anigoo qaatay sharciga baabuur wadida baabuur baan wataa dumarka waa inay bartaan sida baabuurta loo wado mareykanka raggu horey u yaqaaneen dumarka waa inay ku dhiiradaan wadida baabuurta iyo shaqada waxaan raadinayay baabuur aan gato waayo xaalad dib badan ayaan ku jiray 9ka subaxnimo ayaan shaqada ka bixi jiray oo maqaayadda shaaha ayaan sugi jiray baska ilaa waagu uu ka baryo ninkaygaan la hadlay oo waxaan u sheegay inaan baabuur u baahanahay bil gudaheeda ayaan ku qaatay batante baabuurna ku gatay wax walba way ii fiican yihiin baabuur ayaan shaqada ku tagaa oo aan kaga soo noqdaa marmar suuqaan ka soo adeegtaa oo caruurteeda waan ka xeystaa qos ahaan baan u baxnaa sida awgeed mareykanka
aad ayaan ula qabsanayaa. Hoos u dhac ayaa ku yimid shaqadayda. Waayo, xilliga qaboobaha dadku uma soo safraan magaaladayda Denver sida xagaaga oo kale. Waqtiga xagaagaha dad badan ayaa u soo safraa. Marka waa isbeddel weyn. Waxoogaa hoos u dhac ayaa jira. Markii hore waxaan shaqayn jirnay 5 maalmood, 8 saacadood maalin walba. Hadda waxaan shaqaynaa 30 saacadood todobaadkii. Halkan waxaan joogaa 5 sanadood. Waa waqti dheer. Laakiin waxyaabo badan ayaa hadda sahal ii ah. Marka loo eego markii ugu horreysay waan halkan imid. Runtii nolosha Maraykanku way qurux badan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan haysano dadna caawiya. Tani waa Jennifer. Salaamu alaykum. Qoys ahaan baan u wada shaqaynaa oo waxaan u wada cunnaa. Tani waa Max. Tani waa Jennifer. Walaashi iyo Aadam oo adeeganaya. Marka Suudaan la joogo qofka dumarka ahi ayaa cunnada qaada oo hordhiga ragga. Laakiin halkani way ka duwan tahay. Luqaddu way noo fududdahay. Fahamka dadku wuu dhib yar yahay, sida fahamka lahjadda Maraykanka iyo nolosha Maraykankaba. Hadda waan fahamsannahay nolosha Maraykanka, balse tan nagu adag waa xiisaha aanu qabno waddankayagii. Haa, waddan waa waddan, hoyna waa hoy, balse markaa waan u xiisnay waddankaygu hooyo. Waddankayga markaan joogay, waxqabadkayagu wadajir buu ahaa. Meel baan ku wada cunnaa, koox koox baan u wada shaqaynaa, waxaan ku hadalnaa afka qabiilkayaga. Waxaan u xiisay ilmaadeerraday iyo asxaabtaydii. Ku noolaanshaha Maraykanku aniga ima dhib yara, laakiin qoyskayga wuu fiican yahay. Maxaad filaysaa markaad duqowdid? Insha Allah waxaad heli doontaa cimri dheer iyo caafimaad. Sidaad isu aragtaa markaad duqowdid? Markaan duqoobo, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inaan gutay waajibkii iga saaraa carruurtayda. Halkaad rabtaa inaad joogtid markaad duqowdid? Waddankaygii. Dhulkaygii hooyo. Maalintii 3-aad ayaan qoyska u kaxaynay si ay u soo adeegtaan. Innagoo adeegii ku jirna ayaa waxaan dukaan kula kulannay haweenay Soomaali ah. Waxay u ekayd qof waddankan joogay in muddo ah, balse waxaa la yaab ahayd inaanay maryan la hadlin soona dhoweyn oo aanay la hadal. Maryan runtii arrintaa way ka yaabisay inaanay qoftani xitaa salaamin. Laakiin dadku markay muddo dheer ku noolaadaan halkan waxay ku milmaan dhaqankan. Marka anigu uma arko inay wax khaladaad samaysay, balse waxaan u malaynayaa inay hadda sidaa u baratay amuurahaaga ku ekow iyo adeeggaaga.
waxaan se u malaynayaa inay taasi ku adag tahay qaxootiga cusub. Soomaalidii adiga kaa soo horreysay waxoogaa way kaa duwanaanayaan. waa sawiradaydii ciraad, albuumadii sawirada caruurta iyo kuwii qoyska. Allah, waxaan sugaynay muddo dheer. Runtii maanta waa maalin aad u weyn. Shaqada markaan ka soo noqonnay, waxaan aragnay baabuurkii UBS-ka oo keenay boorsadayadii. Boorsadani waxay ka timid meel aad u fog, ilaa iyo Ciraaq. Tani waa shaqadaydii. Albumkani wuxuu gaar u yahay wiishkayagii. Arag, kani waa wiishkayagii. Siduu u dheer yahay arag. Maxaad dareemaysaa markaad waxaan aragtid? Waan u xiisay, aad baan ugu xiisay. Waan u sheegay inaan wiish wadi jiray. Wax caddayn ah maan ahayn, sawirro maan ahayn, maan sidan ah ilaahu. Maanan soo qaadin waxay yaalleen guriga aabbahay oo boorsadii ay ku jireen. Waxaan u sheegay hadday wax igu dhacaan, yaa og inaan Ameerika gaarayo. Hadday wax dhacaan, waxaan noqon doonaan xusuus qoyskaygu yeelanayo. Fadlan dhaqaaleeya, aabbahay ayaan la haray sawirada. Sawiradu waxay u ahaayeen hanti. Lacag way soo gashaa, waanay baxdaa. Laakiin haddii ay sawiradu lumaan, soo noqon maayaan. Sawirkan waa kii ugu horreeyey ee aniga iyo adigu wada galnay, soo maaha? Aad bay u adkayd. Ma aaminsani inay noo suurtagashay inaan helno intaas oo albuma ah. Waxaan ku jiray boqolaalo sawiro ah. Ma suuragelin markaan soo bixinay inaan soo qaadno. Ilaahay mahadii intaas oo alaabo ah inaan helno. Waa munaasabad aad noogu dheer. Dhowr maalmood ka hor ayay dhalashadaydu ahayd. Maanta waxay la mid tahay maalintii dhalashadayda oo kale. Kulligeena halkan ayaannu ku dabaaldegaynaa. Waa hadiyadda ugu fiican. Waa hadiyadda ugu fiican.